allah uu naxariistay laba qof oo lamaane ahaa ayaa aaway fiidkii lagu dilay magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool. Lamaanahan ayaa la sheegay inay dileen dabley hubeysan oo aan haybtooda la garanayn, islamarkaana kabsa ka baxsaday goobta ay dilka ugu geysteen. Lamaanaha oo la sheegay inay ku sii socdeen hoyga ay ka deganaayeen magaalada lascaanood oo ku yaallay xaafadda lagu magacaabo farax sukule, ilaa hadda lama garanayo sababta dableydan hubeysan ay u dileen lamaanaha, balse ciidamada ammaanka oo soo gaaray goobta dilku ka dhacay ayaa baaris ku wada. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada lascaanood ayaa ka argagaxay dhacdadan murugada ee dilka loogu geystay lamaanaha. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in lamaanahani ay dhowaan ku aqalgali lahaayeen magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool. Wixii warar ah ee soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee CBA. Waa Barkhad Nuuriye, magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool.